مدحونها مامل قبلات كابونت لان سعيد عبد الله دني يمسوليين كتر سنقل مدوكية بونت لان ايام ما تسيوه دا او دافوري وچيغ اللاباد دي دسمها ودوين كنباد دي قال كايو وكو هرين وحال كاسيكا هدلي وفافاهين كبحي يوچيدا دا مشروعاني دوقا مغالا دا قال كايو وحانو يدي انتي شغاء عادك بياحي برنامج كان مدلبا سنابو سعودي waxa lagu hal abuurey wax dadka ka dhaxeeya oo ay wada ilaashadaan in la helo qaar ba jooga ragii hal abuurkaas wax ku lahaa wuuna mira dhalay runtii markii hay'adii la yiri barnaamij noocaas maal galiya qaar badan way diideen waxay yiraahdeen gaalka ay suurtagal maaha in mashaariic noocaas laga fuliyo dadkii colaadii iyo dhibaatadii dhex taalla iyo qalbiga ku haya runtii SSF waa u bareertay oo uga mahadcelinaynaa sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha ee Puntland iyo Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo Dhaban Cade maanta waxaa sharaf noo ah mudane madaxweyne inaad maanta noo dhagax dhigto noo furto wada runtii muhiim u ah dadka degan magaaladan dadka mudug degan dadka maamulada Puntland iyo ku abtirsada Galmudug taariikhdooda meel weyn ka geli doonta mashaariicda horumarinta iyo nabadda marka runtii aad baan arrinta u bogaadinaynaa mashaariicdaana waxay rabaan in iyagana la ilaaliyo lana sii wada hadli lahayn oo horey loo sii qaado guddoomiyeyaasha degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland waxaa la idinka rabaa inaad ka shaqeysaan wadooyinka nabadda loo dhisay iyo mashaariicda kale oo ay ka mid tahay finta magaalada inaad gacanta ku haysaan laakiin aysan dayac u dhiman hadii lahayn idinka mas-uuliyad gaar ah idinka saaran tahay guddoomiyeyaasha gobolkana mudug ee Puntland iyo Galmudugna idinkana waxaa la idinka rabaa siyaasadda iyo maxalliga amniga gabagabadii madaxweyne Dani oo halkaasi ka hadlay ayaa ku baaqay in meel looga soo wada jeesto dadka isurtaagaya horumarka iyo amniga waxaanu yidhi dadka horumarka hortaagan oo dhan noocay rabaan ama shaarkay doonaan haga shadaane meel looga soo wada jeesto dad buu horumarku cadow u yahay dad bay bilicdu cadow u tahay oo meelaha burbursan ku dhuumaalaysta oo noloshoodii ay gashay inay dadka baabi'iyaan shaqo ka dhigtay noocay rabaan ahaadaan kuwa argagixisada ah kuwa tuugta ah iyo kuwa lamidka ahba oo aan nabadda iyo nolosha aan jeclayn intaba waxaan rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto ciidanka booliiska iyo maamulada gobolka iyo degmada ay sidii u shaqeyn jireen ay laba laabaan labada dowladood waxay diyaar u yihiin aniga iyo madaxweyne qoorqoor iyo heer wasiiro wasiirada amniga iyo arrimayaasha gudaha heshiisyadeenni u dambeeyana ka mid ahaa labadaas wasaaradood oo saaran inay si midaysan u shaqeeyaan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa muddooyinkii u dambeeyay ka socday horumarin iyo ballaarin lagu sameynayo jidadka magaaladaasi oo loogu magacdaray wadooyinka nabadda ee Gaalkacyo oo ay iska kaashanayaan maamulada Galmudug iyo Puntland BC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga BC